أما ودمادي إسكو تيكو إشيان لابدا كون يصدنك إن لا إربترو فخر إيا قاجو لابدا أقو درام وايا نعم مسو روبيسا ها مايا That's another debatable issue وايا si sara loogu qaado xirfada dhalinyarada isla markaana loo adkeeyo hanaanka dhalinyarada looga saari lahaa shaqo la'aanta loogu jeeyin la suuqa shaqada ayaa waxa munaasabad lagu soo bandhigay arrimahaasi lagu qabtay magaalada Muqdisho gaar ahaan jaamacadda Accord oo ku taala Muqdisho ayadoo oo ay munaasabadan soo agaasintay hay'adda qaramada midoobay Soomaaliyeed ee UNOSOM make sure it is clear make sure it is organized and make sure it is easy to read. On the other hand also, make sure that you focus on the most relevant information. Aqoonyahanno jaamacad ay u soo xulatay inay bixiyaan casharrada loogu talagalay maalintan ayaa dhalinyaro ka kala yimid jaamacadaha ku yaala gudaha Muqdisho iyo sidoo kale dhalinyaro kala siinayay si loo kordhiyo xirfadaha shaqada si loo wajaho shaqo bixiyaha iyo qaabka la isugu diyaariyo aqoontooda iyo xirfada inay noqdaan kuwa iska turjumaya dhalinyarada ayaa su'aalo weydiinayay macallimiinta bixinaya casharrada si ay wax badan uga faa'iideystaan casharrada halkan lagu soo bandhigay qaar ka mid ah dhalinyarada ka faa'iideystay tababarkan ayaa la hadlay warbaahinta qaranka iyaga oo xusay baahida loo qabo in dhalinyarada ay ka baxaan shaqo la'aanta dilootay runtii anigu waxa ka faa'iiday wax fara badan saa ku sheegayba waxaan ka mid ahay ardada qalin jabisay qof marku arday yahay suuqa shaqada waxa kama yaqaano soo programka wuxuu iga saacidinayaa suuqa shaqada markaan aado maxaa looga baahan yahay maxaa iga baahan yahay shakhsiyan inaan ma aragtay aan haysto si aan ula macaamili kara qofka shaqada isiinaayo iyo waxyaalo fara badan oo kale sidoo kale seminarku waxyaabo badan uu ka hadlay waxa ka mid ahaa sida loo sameysto CV oo advanced ah sidoo kale loo sameeyo cover letterka iyo sidoo kale job interview ayuu inta badan ka hadlay seminaarkan si aad ayaa uga faa'iideysanay waxaan uga mahadnaqaynaa jaamacadda Accord yani waxyaabaha koobaad ee barnaamijka maanta looga hadlayo waxay tahay marka shaqooyinka la baragelinayo process-yada la marayo hanaanka qofka marka uu shaqo raadiska yahay wadooyinka muhiimka tahay inuu oo mara yani guideline-ka uu marayo waxyaabo badan ka faa'iido السلام عليكم مجيئي وعجلن سعيد فيذو وحكسو قب جلمانتا سيمينار ينو قوانا سجام عدا أكل إيه هاي تقر مدي ميذو سيمينار كسول وجه هذا يحس كم مال إن مال حلف هذا مال أنت دلني يرضى وحن كم بدها يدات كسو قب جلي برنامج كي قبتي إن هاي دا United Nations Association of Somalia وقبل قابل إذا الله هاي كسول وقبتي حرنتا إن جام عدا أكل وكل هاي دور مهمة برنامجك waxa looga hadlayay workshopka waxa looga hadlayay use skills day maalinta xirfadlayaasha dhalinyarada adduunka marka barnaamijka waxaan ka faa'iideynaa waxyaabo badan oo muhiim ah qaabka loo sameeyo job interview ga iyo barnaamijyada kale oo la xiriira waxaan rajaynayaa in barnaamijyadan la joogtay doono si sare loogu qaado aqoonta maanta oo kale 15ka July ayaa waxaa loo asteeyay in loo dabaaldego maalinta xirfada dhalinyarada iyadoo oo Muqdisho lagu qabto munaasabada maalinta dhalinyarada xirfadaha oo ay bixinayso jaamacadda Accord isla markaana ay soo agaasinto hay'adda qaramada midoobay ee Soomaaliyeed ee UNOSOM Cabdullaahi Maxamuud Amin Cabdullaahi Qorshe warbaahinta qaranka magaalada Muqdisho